markaad wax gowracayso xayawaanka ayaad cadibayso cadabaysa si tartiib tartiib ayaad u dilaysa waxaad tihiin dad aan naxariis lahayn maalinba waxaad dooday nin muslima iyo nin siiq ah hindiya waxaa ka jira dadka siiqa ama singsingaha ninkii siiqa ahaa wuxuu yidhi waxaad tihiin muslimiin naxariis ma lihdiin dhimrin ma lihdiin xayawaanaadkaad cadaabaysaan hal marad koronto ku dili kartaan maxaad u cadaabaysaan marka muslimka wuxuu ku jawaabay wuxuu yidhi adinkii nansiiq ah fulayo ayaa xayawaanaadka gadaal ayaad kasoo weeraraysaan balse anagu geesiyaalanahay horay ayaan ka weeraraynaa waana gowracaynaa middaasi waa xigmaddiisa ma ahan sababta aan wax u gowracno taasi waa xigmaddiisa wax kaloo ku doodo waaye marka wuxuu ugu jawaabay inaan geesiyaalnahay oo aan horay ka gowracayno aanan gadaal ka weeraraynin xoolaha hadda sababta dhabta ah ee caqliyaysan cilmigana ku dhisan inaan wax u gowracno waxaan ugu gowracaynaa waddada islaamiga ah waddada islaamiga ah ee wax gowracitaanku waxaa waajiba in mididu tahay mid aad u af badan waxaana waajiba in la dedejiyo si looga khafiifiyo xanuunka xayawaanka midda labaad waxaan jaraynaa neef mareenka iyo xididada ku hareereysan ma jarayno halbowlayaasha waaweyn maxaa yeele haddii ay dhibaato ku imaato halbowlayaasha waaweyn seedaha la xiriira qalbiga way go'ayaan markaasi waxaa imaanaya wadna istaag isla sababtaasi waajib maaha inaan goyno halbowlayaasha neef mareenka ayaan jarayna iyo xididada yar ee tiiftaafyada ah waxaana ka tegaynaa isagoo wadnuhu boodboodayo maxaa yeele haddii uu wadnuhu boodboodayo dhiigga ugu badan xayawaanka jirkiisa waa uu ka baxayaa maanta sayniska wuxuu noo sheegayaa in dhiigga ay ka buuxaan jaraasiim iyo cudurro iyo bakteriya iyo sun aada u fara badan sidaa darteed waxaan u ogolaanaynaa dhiiggu inuu jirka xayawaankaasi ka baxo maxaan u samaynaynaa arrintaas xayawaankan dahirinaynaa jaraasiimta iyo bakteriyada iyo sunta ayaan jirkiisa ka saaraynaa marka waa nadiif intaa waxaa dheer xayawaanka lagu gowraco waddada islaamiga ah wuxuu ooli karaa isagoo fresh ah muddo dheer marka la barbar dhigo xayawaanka korontada lagu dilo maxaa yeele nisbada dhiigga ee xayawaanka ku jira way yaraanaysaa marka fresh ayuu ahaanaya muddo dheer intaa waxaa dheer dadka qaar faham qaldanay ka fahamsan yihiin dariiqada islaamiga wax lagu gowraco waxay u malaynayaan in xayawaanku dhimanayo isagoo xanuunsanaya maanta sayniska wuxuu noo sheegayaa markaan wax gowracayno oo aan dhuuntan jarayno waa neef mareenka iyo xididada ka agdhow isla seedka iyo xididka la xiriira maskaxda isaguna wuu go'ayaa waana xididka mas-uulka ka ah xayawaanku inuu xanuun dareemo sidaa darteed xayawaanku ma dhimanayo isagoo xanuunsanaya ee wuxuu ku dhimanayaa waddo nabadaysan taa waxaa ka soo horjeeda kuwa korontada lagu dilo xayawaanku badanaaba wuxuu dhintaa saacado kadib haddaba waddada islaamiga wax lagu gowraco waa midda ugu nabadaysan xayawaankuna wuxuu dhimanayaa dhimasho nabadaysan oo aan xanuun lahayn xayawaanku waa uu rafanayaa balse ma ahan sababta xanuunka ee sababtu waa xibnihiisa ayaa mar isqabsanaya marna kala fidaya arrintaasina waa markuu dhiiggu ka baxayo xayawaanka jirkiisa wuxuu u rafanayaa waa dhiigga ka baxaya ee ma ahan sababta xanuunka haddaba waddada islaamiga ee gowracitaanka waa midda ugu caafimaadka badan uguna xuquuq ilaalinta badan dhanka dilitaanka